oraad iyo utun muddo badan soo jirtay oo dhex taala labada waddan jirta oo nacayb weliba nimankan tigrayga iyo eritrea dhinaca isku haya aad isu naceen oo xitaa eritrea u arkaysa wixii kusoo duulaya inay tigrayga nuun ahaayeen saldhigyadan iyo ciidamadii la kala qaaday iyo inay eritrea waddankoodii kusoo duusho waxaa weeye ethoobiya inayna aqbalin bay u badan tahay eritrea lafteeda inay arrintaa ka fiirsato laakiin abi axmed inuu ciidamo ethoobiyaana geeya dhinacaa kale oo eritreaanku taageero siiyaan waa wax dhici kara sida ay dadku sheegayaan ee arrimaha ethoobiya indhaindhaya ama geeska africa taa waxaa isdifaac usaman karaan way isdifaacayaan oo haddaba waxay diyaariyeen gantaalladii difaaca iyo kuwo kaleto hadduu wax dheeri kaga yimaado tigrayga ay kusoo ridi karaan waxaas dhan dowladda eritrea waxay sheegtay inay diyaarisay maalintii dhaweytana waxay sheegay inuusan meel magaalada asmara baadiyaheeda ay gantaalladii ku dhacaan wax dad ahaan uusan waxba ka gaarin way samayn karaan oo weliba waxaa weeye hadday hawshu sii xumaato oo ay tigray u gantaalada kusii wadaan waa wax dhici kara laakiin maanta waxaa hadlay dowladda ethoobiya ciidamada militariga sarkaaru hadlay wuxuu sheegay ciidamadan ay soo bandhigayaan oo shalayta ay soo bandhigeen iyo daraad iyo ay t b n f soo bandhigaysay oo ay leeyihiin ciidamo eritreaanan qabanay wuxuu sheegayaa waxaana leeyahay ciidamo hubka militariga ethoobiyaan qabanay kuwa eritreaanan qabanay warshad dharka soo saarta ciidamada eritrea iyo kan militariga ethoobiyaba ayaa ku taala maqala warshadaasaa dharka laga soo saaraya dad shacabaa loo soo gelinayaa oo maadaama dadkiina dad ehelo yihiin luuqadihii garanaya hadday doonaan kuwa eritrean oo shacabo waddanka iska joogay luuqadiibaa ku hadla la dhahayaa waa ciyaar waa dheel waa dhaanto been ah oo ay annaga na tusinayaan caalamka waxaa weeye u sheegayaan waxba kama jirin dowladda ethoobiya iyo ciidamadeedu ay leeyihiin eritreana iyaduna way beenisay gebi ahaanba inay wax luga ku leedahay laakiin colaada muddada soo jirtay labada waddan u dhaxaysa wax badan bay dhibaato ahay geysanay oo ah in kala shakiga iyo shacab waxaa weeye hadda la booga dhayahayo colaadii waxaa weeye dhowr iyo tobanka sano u dhaxaysay inay haddana mar kale ay dhici karto inay dagaal isugu soo farabaxsadaan inay adkaataa ay dadka qaar ka aaminsan yihiin adkaan doonto bal taas haddaan kasoo gudubno dhanka dhexdhexaynta ee beesha caalamka afrika haddii aan dhahno ma bilaabatay caalamka midooda africa horta waxay ugu yeeraan inay dhinacyo dagaalka joojiyaan wadahadal ay ogolaadaan awal hore waxaan ogay t b l f wadahadal way diiday dowladda ethoobiya kolkii hore wadahadal bay doonaysay waa dagaalka ka hor dagaalka hadda intuu bilowday gebi ahaanba way diideen maalmo kolku dhowr beri dagaalku socday t b l f waxay ogolaatay sida madaxweynaha deegaanka tigrayga uu sheegay inay ogol yihiin wadahadal oo arrinta xitaa waraaqay beesha caalamka u direen midowda yurub bay u direen wadamo badan bay waraaqa u direen dowladda ethoobiya kolkay fariimaha direen gebi ahaanba iyadwaydiida midooda africa ayaa u yeeray oo waxaa weeye ethoobiya la hadlay waxay dhaheen arrintan wadaxaajyada lagu soo dabaalo halaydin dhexdhexaadiin ra-iisul wasaaraha ethoobiya waa u diiday midooda africa midooda yurub wadahadal bay ku baaqeen way diideen beesha caalamka dhammaan cid kastoo wadahadal ku baaqda abi axmed ugu diiday wuxuuna sheegay ilaa oo sharciga sarayntiisa la ilaaliyo laga soo celiyo inaysan aqbali doonin arrintaas xaliga waxaa soo baxday marka war telefishinka aljaziira u baahiyey oo sheegayey in maanta ay kulan yeelan doonaan madaxweynaha uganda kulan uu sameeyey wadahadala t b l f iyo xubno dowladda ethoobiya ka socda iyo xubno t b l f ka socda arrintaas iyada ah oo tani xalayto aada laysu weydiinayey oo lalahaa dowladda ethoobiya tani shalay bay ahayd markuu abi axmed dhahayay wax wadahadalan aqbalayna ma laha waa maxay arrintan xaggee ka timid oo dowladda hadda laga sugin dowladdu way ka hadleen waxay sheegeen inay gebi ahaanba aysan jirin arrintaasi oo wax wadahadalo oo t b r f dhex maraya ama dhex maray ama uganda ku dhex mari doona inuusan jirin intaa kadib madaxweynaha uganda yoweri museveni oo soo dhigay qoraal bartiisa facebook ayaa wuxuu sheegay in uu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka ethoobiya dhowaan la magacaabay sidoo kale tana ra-iisul wasaare ku-xigeenka mckanna oo ay ka wada hadleen arrimaha xaaladda waddanka ethoobiya xilligan ka taagan iyo dejinta xaaladdaas iyo sidii loo dejin lahaa warbaahinta dowladda ethoobiya gaar ahaan faana waxay iyaguna sheegeen in madaxweynaha uganda
ودن كإثيوبيا أو تاريخي يسمعات بضن كلها قاردن أفريقيا ما دام يا ودن كأن لجوميسين قاردن أفريقيا كويا لو سد يا ورك أول جيانه اللي بعثها كسر الدولة دي يوغندا هي دولة لها أفريقيا أكولا سينهيل دجال في اللجوتيان أكو باقيان ما بدنا أكلا شقينا يا وسد أيفانا يا دون ما أنت أي شيء ويسو إن مركب وضع هذا لا صورة واحد مودة إن هل بعاد وقول السيئين سبب ترى واحد تاعي إن أو مرنا أي نصور تقلب عليهم إنه قرين ودن نبضها أو دي إثيوبيا اللي يقينها أو ودن كستو أفريقيا يسألون عن دي ودن جلجلة هي أو ودن إثيوبيا هو وين يعني أفريقيا اللي هو ده يا قبل كم إذا ودن كيف حلية هي إذا ما دي دولة دي إثيوبيا ولا تقلب عليها لا بس يوضح بيمرك العيسى مذا ومذا إن بدنا كم إذا بيش عالم ك يدولة لها قاركود وما عنتم يسوا أفكها كده هن لكن حقيقة مرك النقطة قبل ودن كاي كم إذا دجال إذا ما ذكرن كي ودن كي كل جروح حكومة دي كسهر جيدة دجال كجوجي ونمان كهلا هذا إن بدنا كم إذا وربو ودن مدن أفريقيا هو جان كود أذا جه هنا يجيرن بالغية با وأبي أحمد حاجة كلا كتها غير يعني لكن هذانا وحاجة حديد دجال كان لو طلع قليل الجوجي تفقدوا كجوج سنكا أفريقيا وهي وحنا وين نقعنا إثيوبيا وريبا حدنا ودما ضايح الجبهات وسي أو ود بدين هنا لنا حسياسة عن بكم دي هنا الله إلى شلا ضد بدن الأهم إثيوبيا حكم تها ودما ضا وين لنا أي أو إلى أنت بدين هنا ودما ضايح الجبهات كو لكن ما حنلقى المسيح هاي واللور وريدين والسور يدين يا رمان تتبع حياته هاي إن عند عد حلم لقى هاي ودمودو إن دجالك وحوي ضدنا إليهن حسيس عضو كوا كله ترى يبغوا برتا قلاش هذا وحوي كتاجر يدنا عيضة إن ليهم وحنت اسمش يدنا كديرتا أو أنا لدايل سن كرين دجال كدولة إثيوبيا هي مصر هي السودان وده هي إيه بيحرين كوا بيجنيل أو سجل لفتي سلام مسيين وصامين بلن أهنت أنا كله سوت واحد تهاي تضبعية كهر لما بري سدح بري مركو دجال كان السعودي أو دجال كوا وحوي وقماتي سان سانتيس أو بلابتهاي با wada hadallo muddo dhowr toddobaad ah taagnaa dib loo bilaabay wada hadalladii waxa weeye maalmihii dagaalku u dhacayay yey soo gabagabeen oo la isku fahmay oo loo kala kacay saddexda dhinac ay isku fahmayeen afrika in midow afrika oo uu hoggaaminayay madaxweynaha waddanka koonfur afrika Cyril Ramaphosa ayaa arintan dhaxadinay iyo xubnaha kamid ah beesha caalamka in kadibna dagaalku uu sii xoogaystay oo biixirankii uu loo kala kacay inta kadib dagaalkii oo socda بعدنا وحات ضباط كان صعدت ولتوس أي سمين يعني إذا مدى السودان إذا مدى مصر وإذا جرى أسمين إنه السودان رب سميني. سدى سلم إذا إلى الله تاني شنكون أو إثيوبيا أنا بأوقع حدا إثيوبيا يعني السودان وهذا قحوة تقوى. وحياة بعض صور المركعات في ريسو إثيوبيا أبي أحمد وحوب احتاجية هي ضب والاحتاجية. لنا عن سياسة الحماية دي بدو الله ضاس ودم أو هاي دي بتحيد أورامي وجوده هذا إيو قار كم إذا شعوب تكون فرديو دلال كان عي بشان كل أحد يسي إيو وحياة بها صورت لنا لحا دي بدأ أنا جاي من أيام ولا هي ويدد بدن يعني سنين حتى من قار كده وحلا صوص ولا على مو أو على السوداني مصر يقول ليه حابش الشيء يكون جرا لكن وحلا عقلي جي ما وح صح ما دولة دي تبين وح عقلي جين كرتما لكن وح حياة بو dadka arimaha siyaasadda Itoobiya in dhinay waliba mayalka adagay Itoobiya nimadu ku wayntahay ay ku eedeynayaan wadamada waaye marka dhibaatooyinka xaalad si burnaayo taasna waa kamid iyadana oo dhinac ay kaga jirta waxa kale oo meesha ku jirta tikraygu diyaarada drone soo maalmahan duqeyeen waxa la weeyeen imaraadka carabta imaraadku iyaguna arinta wali ka weyn hadlin oo dagaalka imaraadka ku jira Itoobiya rafiyaduna leedahay laakiin waxa xaqiiqo la hubo oo cadeymo loo hayo mar waxa ugu badan oo arinta wareeriyo oo jawaab taagan yahay waxa weeye waa warkii hal dhinac oo dawladda oo hadlaysa TBRF uu jawaabaysay TBRF hadlaysa dawladda uu jawaabaysay warbaahin madax banaad oo si sax ah wararkii u sheegta ma jirto inta markan ka gudubno waxa jirta hay'ad Amnesty International eedayn bay jeedinaysay maalmihii la soo dhaafay iyo xasuuq ka dhacay gudaha Tigrayga TBRF أي ضد شعب حسوقين. رئيس وزراء إثيوبيا لفتي سوو شيء برتيس تويتر كي فيسبوك أبو كشاعي. إن أمس إنترناشنال وحدهن ضد شعب أي علاقة قطعي. من اللي يقولوا ليه قومي له كانوا ودن كي إثيوبيا لامسين كسر جدا. ولا لا. مقالة الله صدر سيدا الشيء. إن نينكو هو الناس في أفريقيا سيدا وشاعي. إن صور رأيها يعني كده بحضرة ذي حكمادي يوحى أديك سدين حوجي صاحي. معرفين تعلق حريرة. وآه
إن هالكاس أي كذا عين حسوب بناء هذا وكذا عي وحابة يجوا قصنا وحاكم دين إنترنت كي يأخذ كتلفون كيسي حق ده هذا الله يهرو السيدة لكن دولة إثيوبيا مدى أهنتا يلي سوليكو إنت أمريكان يدنا وحاجرتا معلمي لا صورة في شنتي بريو قد ما سوى دين إثيوبيا حاكم ده عي دبل بحيو دبل بحيو الحيو بناين ديجان كورمات سيدا سلم إذا وحي كذا عين أم حارض وحي كذا عين oo maanta ugu dambeysay xitaa ay ka dhacan deegaanka Bishaan Gulgumus deegaanadeeda kamida oo ay ka dhacan dibadbaxyo lagu taageerayo lareeyo xal lagu taageerayo ciidamada dawladda Ethiopia qaranka hawlgalka ay ku jiraan lagu raambaareeyay TPLF waxa ay sheegeen boorarka ay wataan waxa kamida madaxda hoggaanka ugu sarreeya TPLF oo ka tirsan baabuur waaweyn lagu soo daabacay kaas dadka shacabka wareejinaya een Oromia qaar kamida deegaanada Oromadu in badan oo kamidii way ka soo horjeedaan Abiy Ahmed haddana waxa jira deegaano ay ka dhaceen dibadbaxyo oo lagaga soo horjeeday dagaalka TPLF ciidanka lagu taageerayo meel ka mid ah anfarta lafteeda waa la sheegay Soomaalida waa boogeyn wakiil madaxweynuhu ka hadlay maanta dhaweeyto een halkaas marka ee xaaladda wadanku waa iska murugsan tahay ee shalay waxa dhacday oo halka ay arrimahan oo kale tii maadaana sirdoonka inta badan Ethiopia sirdoonka aan bilin korba u qaadan ee dad uu qabtay sabashal jiray sida ay sheegeen oo argagixisiyey waxa ay inay dhibaato ka geysan rabeen wadanka oo la sheegay inay Daacish iyo Al-Shabaab iyo lagu sheegay ee waxa jira dad basaara oo dhinaca Bishaan gu lafteeda lagu laayay ba jiray ee oo iyadana shalay bay ahayd oo iyagana sheegeen dabliidi dadka laysayn iyaguna laayeen ciidamada Bishaan gu ku sheegeen walaabo marka waxaad moodaa goos goos oo meelo kala duwan inta aan tan tagrayo bilaabin Bishaan gu ka dad badan lagu leeyeen hayo meelo kala duwan wax ka dhacayeen marka waxaad moodaa raada kooban oo goos goos oo meelo kala duwan wadanka gudhiisa ka dhacay oo jahada ay leeyihiin iyaga laftooda aan la fahmaynin inay jiraan marka si guud xaaladda wadanka waxaad moodaa ciidamadii iyo adeegii iyo waxa weeye hanti badnayd dadka la hayay iyo xurriyadii la siiyay ba waxa weeye hal mar lagu la qufay in nimadin uu doono u daxsado oo aan dhulku doono u jeedsado taasna caqabadaha inta badan keentay aan halkaas adeyno intaana ka gudubno waxaan ku dareynaa oo kaleeto ee dibadbaxyada iyo hawshaasi maanta iyadana dagaalada in sida ay faan qoreyso maanta waxaa kamida magaalo la yiraahdo Almata oo gudaha deegaanka Tigray ah ee maanta sheegaya in ciidamada Ethiopia iyo kuwa amhaarada ay qabsadeen oo aad istaraatiiji ugu waa dhinaca konfereeda waa sida ay u sheegayaan laakiin TPLF wali ma aanan xaqiijinno arrintaas kama aynan hadlin ee dagaalkuna waxaad moodaa uu iska sii xoogaysanaya ee amhaaradu dagaalka saameyn badan bay ku leedahay sidaan horey u soo sheegnay ciidamadoodana hadda ilaa iyo hadda kuwa dagaalka ugu badan ku jira ah marka een si guud waxaabi ugu dambeeyay ee xaaladda wadanka Ethiopia inahaas weeye haduu Ilaahay ilaahdo een bal sababta dagaalkan keentay iyo sidaas la mid ah een deegaanadu sida ay kala yihiin een federaalka wadanka Ethiopia cidda ay dagaalkan dani ugu jirto Soomaalida iyada lafteeda xaqiiqda ugu jirta barnaamijyadeena damaanad soo qaadan doona insha Allah een dawl yar waxaan filayaa in aad si fiican uga bogateen xaaladda dambeysay ee dalka Ethiopia kaasi oo si fiican oo inagu falanqeeyay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed intan barnaamijkan meel la mid ah ku kulmeyno waxa ay ka tagayna anagoo wada jira siyaasi nabad galiyo